maamul goboleedka Puntland ayaa ku eeday dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo maamulka galmudug oo iskaashanaya dagaaladii isdaba jooga ah ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo maalmihii la soo dhaafay. Warmootiyad ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Puntland ayaa lagu sheegay in dawladda Puntland ay cadeynayso in maalmihii la soo dhaafay hubi iyo rasaas tiro badani ay ka soo degayeen garoomada magaalada Cadaado iyo koonfurta Gaalkacyo, hubkaasi oo ay leeyihiin ciidamada federaaliga ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka kooban gaadiidka dagaalka iyo qoryaha daran dooriga u dhaca, kuwaasi oo loo adeegsanayo weerarada daandaansiga lagu soo qaadayo Puntland. Warmurtiyad ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Puntland ayaa qeexayay in dawladda Puntland ay dhaleecaynayso weerarada isdaba jooga ah ee maamulka galmudug iyo dawladda federaaliga ah ee Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku soo qaadayeen magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey. Waxaa kale oo lagu cadeeyey warmurtiyadkan maanta soo baxay in bisha Oktoobar 9-keedii oo laba maalmood ka soo wareegtay, hogaamiyaha maamulka galmudug qoraal ka soo baxay xafiiskiisa lagu cadeeyey in magaalada Gaalkacyo ay hoos iman doonto maamulkiisa kadibna 10-kii bisha Oktoobar oo shalay ahayd uu maamulka galmudug oo taageero ka helay xoogaga ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya loo yaqaan SNA ay ku soo qaadeen weerarro kala duwan magaalada Gaalkacyo. Weerarrada gardarrada ay ku soo qaadeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxay u adeegsadeen hubka culus ee dadka diyaaradaha, qoryaha daran dooriga u dhacay iyo madaafiic kala duwan, isla mar ahaantaana ay ku garaacayeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo qaybta ah ay degan tahay maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ku waxyeeleeyeen dad shacab ah kuna burburiyeen dhismayaal kala duwan. Dawladda Puntland waxay weeraradaas isdaba jooga ah ee maamulka galmudug iyo xulafadiisu ku soo qaadayaan magaalada Gaalkacyo u aragtaa arrin lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada gobolka, isla mar ahaantaana lagu carqaladeynayo geeddi u socodka doorashooyinka dadban ee 2016 la filayo inay ka qabsoomaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey warmutiyadkaasi in dawladda Puntland ay markasta u taagan tahay ilaalinta sharafta iyo hantida shacabkeeda sida uu qabo dastuurka dawladda Puntland. Waxay sidoo kale u taagan tahay taabagelinta deganaanshaha, nabadgelyada iyo amniga gobolka, balse haddii xaaladdu ay kusii socoto qalalaasaha siyaasadeed iyo nabadgelyo xumada ka jirta gobolka, waxaa mas-uuliyadeeda iska yeelan doonta dawladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uul ka ah guud ahaanba wixii ka dhaca qarankani. Maxamed Cali Saalax, Star TV, Garoowe.